asxaabta waa kana diracii ugu horeeyay aan jarayna waa fahamteen oo maleena marka diracii ugu horeeyay markaan jarayna marka waa soo laabeyna horta koow marka isku soo laabno hoosaan koranka soo deganeyna hoosa imaaneyna hoos marka imaadid waxa ku soo baxayso wixii qalad oo ku jiray dhana ku soo baxayso waa fahamtaa maleena marka qaladkii markuu ku soo baxo qaladka dhanba hoos u ka aada haddaba kaas diracaas waxaa ogaataa inuu siman yahay oo wax qalad saas oo lehen ogaanaysa marka qaladkan kama imaado dadka ma ahan dadka jaraayana ma ahane daaqadaha marar qaarkood qaladkaas oo ka imaada oo kala dheer marka dirac markaa saan usuu laalaabatid ilaan dirac asigi si saa ka camal ma loo fidinaayo muhiimaddaa ka rabtid waaba hoos inaad iska siintid oo kista adi aa rabtid aad ka baxsatid ka bacdina qoorta oo kor aad jartid waa intaasoo keliya marka hadda waxaan suubinaynaa feero la-aan aniga ma shaqeyn karo waa ogtihiin feeradaana hal mar aan iskiiga qurxinayaa si oo wixii hoos ku jira xataa oosan ii qaldinoo markaasi kor le iigu ekaadaan waa fahamtiin oo maleynaa okay marka laba injaan ka baxsanayna hoos labadan injaan ka baxsan waa qoortii wixii lagu gudi lahaa iyo sharxaadda wixii laga suubin lahaa waaye diraca marka waxaan u imaanaynaa qaybtiisa kora u imaanaynaa marka qaybtiisa kora markaa u imaano diraca feeradiyaa la dhacaysaa marka feerada markaa la dhacdid aa arkoosid oo feerada aa fiiraysid qaybtan hore feeradan wixii kaa dibire feeradan waxay kaa dibiraysaa marka hadda markii oo aad dircan kala fidiso kale meelahan truuski iyo garbaha xariiqmadooda iyo oo markaas adiga aad calaamey lahayd dhan waa kaa dibiray asaa kuu calaameynaya ilan wuu kuu jabsan yahay calaamadeeda waaba ka dhan tahay waa fahamtiin oo maleynaa marka dircan maxaan ka rabnaa inaan ka suubin waa marka waxaan rabaa markaan dulqaad badan inaad yeelatiin sharxaad dheeraan gelin rabna sharxaada dheer aan gelaynan idinkaa rabnaa inaan wax idinku fahamsiino si oo markaasi qalad danba u gelin aa uu bogotid insha allah marka dulqaad suubiya diracan marka qoortiisa horta waa saddexii bar hoosaan u degaynaa oo dhir ahaanaa u degaynaa qoortiisana saddexaan ka dhigaynaa balac balac markaa saddex ka dhigno balac markaa saddex ka dhigno soo dhaweey balac markaa saddex ka dhigno sheerkiiyaa soo gelinaynaa sheerkii markaan soo gelino marka diraca qoortiisa waa jaran tahay malaysku haysto maxaan ka soo biramnaa marka diracan u waray waxaan ka soo biramnaa inaa aragtayna waa laga yaabaa inaadan arkina waa laga yaabaa laakiin waxaan rabaa meesha ka fudud yahay oo sida loo tolaa meesha ka fududahayna inaan ku tuso dirac fashion marka lagu dhahayna falfalaadkiisa iska badan laakiin meelaha yayarka oo wax laga fahma aan rabaa inaa idin fahamsiiyo inaa ila fahamtiin aan rajeyna okay waxaan soo biraba marka ilaa inta waa soo jeexaa oo hadhowta markaa qoorta jaro aan soo jeexaa ilaa intane waa soo jeexi rabaa markaan soo jeexo hadhowti kistaana farfaale gelinaa ashushul soo gelinaa xerigaa gelinaa farfaale iyo guluuskeeda la saaraa qaabka ku soo baxaa inaa ila aragtiina rabaa marka maskaxda ka shaqaysii insha allah marka hadda waxaan jaraynaa marka waa jaraynaa oo qoortii aan soo jaraynaa qoortii qoorti dirac haddaad jartid waa isku dhammaatimaho intaana soo faliiqee marka aa soo jeexaysaa ilaa waxaa imaanaya jeestadaadii kan kale hoose asigana sidoo kale waxaa waaye inaad jeexdidaa lagaa rabaa markaad jeexdid asigana meeshaa ku keenaysaa kan geeskaana lagaa rabaa marka inaad jeexdid asigana waa soo jeexe waxaa keenaya jeestada agteeda kan kalena waa soo jeexaysaa asigana waxaa keenaya jeestada agteeda okay markuu dirac saan yahay waa kuu kala dhigaa marka si fiican inaa u aragtidaa rabaa diracan markuu saan yahay wuxuu ku imaanayaa waa kana jeexminkii waa kana intan waa jeexan tahay inta hadhowtii marka waxaa soo saarmaya farfaalihii inta isku tolmaya caleenee kuu noqonaya marka inta markay tolmato hadhowtii qoorta kuu soo saarmo inta hadhowti caleene kuu noqone intana caleene kuu noqone saasuu kusoo baxa marka dirac qurux badan marka tolinkiisa idinka dabageynayna hadduu ilaa yiraahda si aa u fahamtid oo markaas aa ugu faa'iidaysta insha allah waa kana waa ujeediin jeexjeexyaan rabnaa hadda inaan laabno waa arkuusiinaan umaleynaa marka jeexjeexyaan bilaabaynaa laabistiisa xergihii lagu toli lahayna waa kuwaas gabalgabladii aan soo faliiqanay waaye marka waan bilaabaynaa marka laabistiiaan bilaabaynaa
لابستيان بلاوينا أفرت دين عن صلابينا مكان صلابنا أفرت دين عن لابينا مكان لابنا أفرت دين ترتيب ترتيب أنا اللي تصا وحواي إن هنا كبوتين على روا سفرح بدن إنه كإمادن على روا مرحبا كنا لابستي أم بلاونا يو كيف تكو هذا لابني كيف تلاوات مركا أكنا سيفي عنو أركوشين مو كيف تلاوات وأكا سعيدا والاونا وأسكو دماتي كيف تلاوات ولاوات دينا قورتا واي هذا لابينا لابد دين عقل أو غربة هن لابينا لابد دين عقربة أمر كان لابنو راس شاسة ولابة سا سكوره بدن سكي تحدير دير عباتي لواي راح سكي جرادون تواي جيس كي وحير هيك دمياي وانا دمستر واكاسا اوكي وحن كنت دوي حجينا مركا قيبتي كلام كنت دوي حجينا انا بحنين قيبتي كلام كنت دوي حجينا انا بحنين مركاس توسا المر وض بحنا قيبتي كلام كنت دوي حيري واكاسا مركي سانو كلا او دوي حرتيت درعي ووقوف ضاد واحد بلا ملح واش كنا ما تاتوا كنا هان سو بيننا مركا دوتا نجرا واكل فوجنا مركا هرغي واكنا وجي دمو هرغي ان لابنا يا مركا هرغا سالابا وجي دين وصو ديار سنة هرغا مركا صو ديار سنة هرغا ميشا و لبادا جيحان لبادا ميل جيحان هرغي اسكو كيني لهاي وصو سوك الوصو بلاي واي هرغا دي لاوو هرغوا كانا دمادي تولين لبادا مرسينا سي ان اوبرخ بنادا جيس تاتيرو لاد مرسينا تولين كلباد مستيرو وي مستيرو حلا اما فيرو اما تنبيت حد بس اوكسي سيد وحواي انا هل وحيالاد كو فهمتي دال غاربا وكاس هرغي مركا دو اسكولا ولا وكاسا دحدان كجرنو يا وجيدين املينا marka labada dhinac oo kala qaybara waa xirgaas oo meeshi oo jahniinka ahay hadda waxaan buundeynaa oo ii jeedin meeshi jeex dheeray oo gacanta dhinaceedan buundeynaya ilaa kalbarka ka buundeynaa waa ka saa xirgiyan soo saarna hadda marka waxaan suubineynaa toosan isku gudbina xirga iyo isku xiliska hal mar aan isku wada saara وجدا جيس كاسمر كانتاغو كي كالا هوستا كجيلنا هرجي كالا واسكو كورسارا لا بسوريا اوريا عمر اسكو موتينا داكوا ايزي ومالا فوضا ربع انا بحكاتو صو وصو ريجينا مركا كابت كالا ايمان ادنى وكان ادنى كابت كالا ايمادي هذا نوع حان سكول جينا قابتي كلا إي قابتي كلا نسكو حرام مركز
هوس غلي ووجدا كي كلام كتب هوس غلي نادانه سيزيو كي ما نامركا هذا بود كي إدم هذا حيرة إدم من كستان يريست شو حرا كستان يريست مكان شو حرا لما استرى مركب درعي وسانو كل ما هذا مكان وحير السوق دافشينا وحير لبس سي عمر كاسي او مال في عن او لماضو اوكي مركا قورتي ان سو حرينا ان سو ان سو غدينينا قورتا دي ان سو غدينو محاو دينا هاي واحد دينا هاي مجرتو درعي سانو اسكو دمادي بو استيريست او كلافيد ميليدا اسكو دجينا هدا وكاسا مركا وعلي وكوهرايب ان سو غدينو مركاسي او اسكو سو لابنو مركا بنانكا او سو غدينو وكاسا وجيدا وغدينا انا مركا دوا اسكو دجينينا مركا او سو غدينينا بنانكا او سو غدينينا بنانكا مركا او سو غدينو درع خورتي ساس اسكو دمات درع مركا املينو سيد وحوين وحوين معها وحوين معها درع وا ايزي واي لكن هو كاروا فهم فهم ديرو كاروا بس انا لا اماديت يتولين كسيدو وكلا دو يهي على ربا انا افهمتت انت اسلوا وحا ايدين كسو بندغونو مهمتا ايدين كلينا وحا واي ما دام او فرسمدي انا غا ايدين هاي ايدكن انا ايدين كا حق ابترنو او اد كدعيسين على ربا ان شاء الله مركا واتنا اد كستان ريستا ايدمن كستان ريستا ايدمن وا دمينايا اوكي ادوا دون تانك جرا انتان كو فيدنا مركا ميس كان كو فيدنا هدا عرق مركا قاب كو كسو بحا اي قاب كو كو امادي درعي واكنا عال كان غرابان كاتو سايا سي آد افهمتو كي بيگا ديس واكا سا مركا درعي واسكو دماد مركا مجدا مركا دو حالي نو دمان انا دنا عيادة شلنو او مركا سان دمسترنا رو دمان ina xulow dhameystirna waxa dhantiina u maleena een waxaan soo binayna markii oo faska la saarayo asoo dhameystiran aa inta kale idinka dabgeynayna aduu ila yiraado asxaabey diray saano ku soo dhamaado jeediin marka waxaan ila garabaa markaan shaan oo qurux badan yahay akana duralkan arko si saano ku soo baxay duralkan xaleen oo yeeshana farfaliishan waxana waa u jeediin u maleena marka nidaam qurux badan hadda wax u raacda nidaam qurux badan soo baxayo marka waxa idin ku cusanaa video ga lagu nusara tayare channel kana subscribe saaro marka waxaan wax ka badan oo idin soo wadna insha Allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.